kormeerkan waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Marka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ujeedada kormeerkan ayaa waxa uu ahaa sidii loo ogaan lahaa nolosha xilliga habeenkii iyo sida ay u shaqeynayaan leerarka ku shaqeeya cadceedda oo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dhawaan ka hirgeliyay xaafadaha magaalada Marka. gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiintii la socday ayaa suuqa Marka kula caawiyay shacabka magaalada iyagoo ka xog wareystay ammaanka iyo sida ay ula shaqeeyaan ciidanka. sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaga sugan yihiin duleedyada magaalada Marka. gudoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Waafow waxa uu tilmaamay in leerarka ku shaqeeya cadceedda ee xilliga habeenkii magaalada wax weyn ka bedeleen. street light-kii magaalada boqolkii xabo waa la suray waa la dhameystiray ma sha Allah magaalada way nuurtay. waxaan doonaynaa inta yaroo dhiman in kugu daro oo codsiyo iyo adduun badan dawlad haday tahay iyo hadii qolooyin kale wax bixinay tahay ay u amtaday tahay inaad naga gaarsiisaan sidii aan u helno iftiin aan cadawga ugu guuleysano biidnillaahi kariim. aad baan u ilaashinaynaa gudoomiye wax badan oo aan sheega ma hayo farxad aawgeeda waan ku soo dhaweynaynaa ku soo dhawow gudoomiye. waxaad taagan tahay magaalada Marka geeskeedii ugu dambeeyay dhinaca waqooyi jilib xaqiisa markii loo baxay meesha ugu dambeysay baad taagan tahay. waa hadii aad soo aragtay magaaladu amniga ka jira. gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay in ay nabadda adkeystaan. runtii sida gudoomiyaha uu sheegay baa degmada Bunduruzi 2 bilood ama 3 bilood ka hor waxay ahayd bar cadow ayay ahayd. maantana waa bartii ciidanka dawladda Soomaaliyeed bartii shacabka bartii dawladnimada ayay tahay. insha Allah taala waxaan ku dadaalaynaa in nalalka soolarada magaaladan hadda ganacsigeeda iyo amnigii iyo noloshii wax badan ka bedelay markaan gelinay inaan soo gaarsiino halkaan si adeega habeen iyo maalin ee ka jira degmadan runtii kor loogu qaado. waxaan rabaa inaan idin kula dardaarmo dhammaantiina haddaad ahaan lahaydeen amni iyo maamul iyo shacabba in nabadda la ilaaliyo. inta nabad la haysta horumarka waa laga shaqeyn karaa. meel haddaysan nabadi ka jirin adoo iskama ilaalin kartid, naftaada uma shaqaysan kartid, dadkaaga uma shaqayn kartid, deegaankaaga ku noolayn kartid. waa haddaad maqashid runtii nabad la'aan waa burbur nololeed. Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka magaalada Marka Cadeey, gobolka Shabeellaha Hoose.